waxay ahayd dowladdu markii la dhisay qorshayaashii ugu horreeyey oo madaxweynuhu waday oo uu ku galay kaambeynkii uu doorashada ku gelayey. Qodobadii waxaa ka mid ahaa reformka ciidanka inuu samaynayo, waxaa kaloo ka mid ahaa reformka dhaqaalaha. Labadaas baa ku jireen. Waxaan wadnaa barnaamijkii reformka ciidamada oo meel gabagabaa inoo maraya. Waxaa ka warhaysaan ciidanka booliiska dhammaantiis hadda inaynu ka hadhay laba gobol keliya oo bisha tan iyagana reformkii maraya. Ciidamada daraawiishtana intii Yaasiin hadda sheegay, gobolka mudugna laba urur hadda waa ka diyaarsan yihiin iyo horiba umalina ilaa ciidan 700 inta kalena hadday reformka gelayaan. Keliya waxaa noo dhiman Sool iyo Cayn iyo Nugaal qaybteed baa dhiman. Halkaas waxaa macnaheedu noqonayaa in reformkii ciidamada dowladda Puntland la sameeyey. Maxaa marka looga jeeday? Waxaa looga jeeday in la helo ciidan tiro iyo tayo labadaba ku filan difaaca dowladda Puntland. Intaasaa looga jeeday, in la helo ciidan tiro iyo tayaba ku filan meel kasta oo looga baahdo difaaca Puntland inuu diyaar u yahay. Qodobkaas wixii juhdi la geliyey macnaheedu waxa weeye in qodobkaa la helo. Waxaan rajaynayaa ururka maanta halkan ka soo baxaya oo la yidhaahdo Gamaadiin inuu ka mid noqdo ururadii hore. Ururadii hore waa isku faanaan. Xafiiltan baa ka dhexeeya xafiiltan dowladnimo iyo xafiiltan gobolnimo oo ah ururba ururka uu ka awood disibiliin karti uu ka badan yahay in ururkaa la yidhaahdo ururkaasaa labarwoon dalka u ah. Way jiri jiday ciidamadii Soomaaliya jeneraalku waa joogaa inay kala mudnaan jireen ururkaas hebel baa la yidhaahdo waa la yaqaanaa. Waxaan rajaynayaa ururkan Gamaadiid inuu noqdo urur la tartamaya ururada kale. Waxaana rajaynayaa ilaah idankiisa urur walba wuxuu leeyahay taliyihiisa ururka iyo magaciisa isagu ka soo baxaa in la yidhaahdo ururkaasi wuxuu noqday lambar one. Annaga waxaan jecelnahay urur kastoo soo baxa inuu lambar one noqdo. Hadhow ma kala jeclaana, waxaan kula jeclaanaynaa sida ururka iyo maamulkiisu ay noqdaan baa u kala jeclaanaynaa. Marka nala yidhaahdo ururkii Gamaadiid soo baxay ururadii dalka u soo baxay lambar one buu noqday, waa ku faanaynaa. Sideeba wixii aqabatay oo wanaagsanaaday waa lagu faanaa. Marka ciidanka tababarkiisa iyo tiradiisa iyo tayadiisa la habeeyo, waxaa iyana waajib noqonaysa in xuquuqdiisii la kordhiyo. Waa ogtihiin mushaharkii hore waa iska dhuu qaadan jiray. Mushaharka maanta laga bilaabo bishaana qaadanaysaan waa mushaharkiinii hore oo 3 jeer la jibaaray weeyebu noqonayaa. Raashinka waa ogtihiin inta qaadan jireen wuxuu noqonayaa kii hore oo buu ka badan yahay. Caafimaadkaa la ogaanayaa, agabka ciidanku leeyahay oo dhan baa la diyaarinayaa. Wuxuu noqonayaa askari meesha uu seexanayo iyo meesha uu joogo iyo waxa uu ku noolaanayo intaba dowladdu ka warhayso. Gelinka hore iyo gelinka dambe laga warhayo, waayo dalakan waxaa budhigo u ah dalakan ama Soomaaliya haata ama Puntland hadhigaatee waa ciidamada weeye, ciidamada budhigo u ah. Sidaa daraaddeed waa in laga warhayo kan caafimaadkiisa, agabkiisa ciidanka, daryeelkiisa kole, dhammaan waxaa dowladdu ballan qaaday inay ka warhayso. Waxay kaloo ballan qaaday dowladdu in mushaharkiinu bishu markay dhammaato oo akoonkiina idinku soo dhaco. Waxaa meeshaa ka baxay askari lacagtiis qof loogu dhibay baa ka baxay. Waxaa meeshaa ka baxay wixii la oran jiray caaglaa meeshaa ka baxay. Waxaa meeshaa ka baxay askari shaqaysta oo daacada oo Puntlandera iyo nin raba inuu qooto qooto ku joogo baa meeshaa ka baxay. Maanta waxaa tihiin ururka Gamaadiid la yidhaahdo. Marka hore waxaa laga yaabaa inaa ururo kale ka kala timaadeen 13-aad, 5-aad, saas ururadii magacyada lahaa baa marka hore ka soo xarooteen. Laakiin maanta waxaa tihiin ururka la yidhaahdo Gamaadiid. Idinkaa walaala ah, idinkaa dadka isku xiga, idinkaa amarka iyo talada kala qaadanaya, idinkaa la rabaa inaad u noqotaan ururkii ugu horreeyey oo gobolka mudug ka soo baxa oo ku dayasho mudan ururkaana laga rabaa. Waad ogtihiin cadowga ugu horreeya oo Puntland leedahay oo Soomaali leedahay waa nimanka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa beledii maxaa nabadiidka ah oo Daesh iyo Shabaab ah weeye. Waa niman aan ilaah aqoon, waa niman dadka dhiiggiisa banaystay, waa niman masaajidka lagu tukado diiday, waa niman dadka Soomaalidu dhaqankeeda hore u taqaanay birimageydada aan dayn.
dadka waaweyn, caruurta, dumarka, kulli waa la yarayaan. Masaajidka Ilaahay baa lagu cararayaa, la dhihi jiray waagi hore, masaajidka dhexdiisa ku dilayaan. Nimankaa weeye, nimankaa la rabaa inaad dalkiina ku xoreysaan. Nimankaa weeye, nimanka aan idin ogolayn in dadkiinu nolol ku nooraado. Lixda bilood tababarka u gasheen, waxa weeye dadka lala diriraya ugu horreeya dadkaa weeye. Iyada oo aan hadda ka horna sheegnay, intaa reform ciidan Puntland ay samaynayso, wax xuquuqdii Puntland ay ku lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dhinaca ciidanka ah, wax haba yaraatee ay dowladda Soomaaliya ay Puntland ka heshay aysan jirin. Mar walba aan ciidan u xiraynana waa sheegnaa, mar walba aan ciidan u furaynana waa sheegnaa. Shalayto dowladda Turkigu waxay ka soo dejisay dabaabaad intaas 183 gaari bay ka soo dejisay la yiri xamar. Wallaahi jawhar inaan balcad la tegi karin, afgooyana la tegi karin. Innagana 3,000 oo kilomitir in ka badan baa Puntland isku jidhaa oo cadowga isku jira oo ciidamadiinu aadaysaan. Haba yaraatee wax dowladdu ku darsatay, dowladda dhexe Soomaaliya ku darsatay ma jidho. Shacabka reer Puntland baa ku mahadsan canshuurta ay bixiyaan, in ciidanka lagu tababaro, agab loogu raadiyo, mushaharna lagu siiyo. Shacabka reer Puntland baa ku mahadsan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda waqteedii waa dhammaaday oo nin dee hadda waxba tari mayso warka hadda aan ka sheegno. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mid xuquuqdii dowladda Puntland ay ku lahayd oo ciidamada iyo xuquuqihii kaleba aan helno baan Ilaahay ka rajaynaynaa inay dhalato oo Soomaali u dhexa oo ciidanka qaranka waxaa la yidhaahdaa waa ciidanka dowladda Soomaaliya federaalka inta ku jirta dadka difaaca ayaa la yidhaahdaa. Ciidanka qaranka waxaa la yidhaahdaa nimankiinaan iyo kuwa buuraha jooga oo la dagaalamaya shahaadada dirirka la yidhaahdaa. Kuwaas baa ciidankii qaranka ahaa. Haddii la yidhaahdo ciidamo gooni ah baa waxaa la yidhaahdaa ciidanka qaranka. Waxay u muuqanaysaa in dalka la kala qoqobayo, waxay u muuqanaysaa in dadka iyo dalka qaybto cadaawad loo samaynayo. Annagu Soomaali cadaawad uma samayn. Halkan wiilkii gabay ka tirinayay ciidankii ugu horreeyey oo 1600 ahaa oo dhaqaaqay markii dowladda Soomaaliya la aasaasayay, abqaaluu ka dhaqaaqay, halkaas ku dhaqaaqay, markhaati baa ka tihiin. Waana aaminsanahay ragga meeshaan fadhiya ama ciidanka ahaadeen ama ragga dhinacayga fadhiya ahaadeen inay ku jiraan ciidanka 1600 ahaa. Meeshii aan intaa u soo marnay oo dhibkaa u soo marnay markay dheeftii timi, wax dheefti aan ka helay ma jirto. Soomaali cuqdad uma qabno, haba yaraatee cid aan cuqdad u qabno Soomaali ma jirto. Dowladahan xubnaha ka dowladda federaalka oo walaalaheen galmudug baa isku dhownahay, isku cadow baa nahay, nimankaasi cadowgoodu nahay. Laakiin dowladda markan xukunka haysaa wixii xuquuqa oo aynagu kulahayn kama aynaan helin, wixii xuquuqaha oo aan kulahayn kama aynaan helin. Laakiin hal qodob baa Ilaahay mahadiisa inaynaan u dhutin oo u dhibaatoon oo cadow iska difaaci karno oo ciidan dhisan karno oo dhaqaalaheena kordhin karno. Ilaahay baa mahadaas leh. Shacabka reer Puntland baana mas-uuliyadda inta badan qaadanaya, rabbigay baan ka ajarsiinaya. Waxaa marka ku soo gabagabaynayaa waxaa dowladda Puntland ballan qaadaysaa inay ciidanka priority 1, 2, 3, 4 ilaa 10 ay siinayso. Maanta waxaan amrayay ciidanka halkan fadhiyaa wasiirada iyo baarlamaanka ka hor intaysan mushaharka qaadin ciidanka mushaharkiisa loo soo diro. Kaasaa lambar 1 oo ah baabuurta nimanka ku socda wasiirada annagu aan ku jirno iyo xildhibaanada waxaa ka mudan marka hore inay mushaharka qaataan ciidanka qoraxda fadhiya. Ihtimaamka intaa leeg baa dowladdu idin haysaa. Idinna waxaa laydinka rabaa haddii sidaa laydinku agarbaxayo wixii laydinka rabay in laydinka helo, inaan laydinku khasaarin baa la rabaa. Waxaa la rabaa ciidan meesha loo diro macno ka samayn kara. Markii shacabka dhexdiisa loo dirana shacabka u naxa oo shacabku soo dhaweeya, markii nimanka daalimiinta ay sarkaanna gacan bira ku qabtaa laydinka rabaa. Waxaa dowladdu ballan qaadaysaa wax kasta oo ciidamadu ay rabaan inay diyaar la tahay. Maanta waxaan xiraynaa dafcaddii koowaad ee ka qalin jabisay iskuulkan la yidhaahdo Abqaale, tukadeena mar baa la dhihi jiray, waa oday soo jireen oo taariikh ku leh Soomaaliya iyo Puntland buu ahaa. Marka dafcaddii koowaad oo qalin jabinaysa weeye. Maanta saacaddan wixii ka dambeeya
maamulkiini iyo magacaabidiini iyo wixiini taliyaha mas-uuliyadeeda iyo hogaamadiisa leh. Saacaddan wixii ka dambeeya ururka gamaadiid waxaa u soo xirmay tababarkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.